بلشاد سوماليات وحا مانتا قلوبتا دا دو قلقلي ورنا حدل او كسابسان كبر مانتا ما لفل اياه روز كذا ان او او غيري لما فلان ايو كتمد تدك استعمال براه بلشادا ايا تانيا ساكا سيوين او هدال هيا بعدا دا دان او قبكا وانا فرحاد ايا روز كمار قورا بدشي تاعسيدا مالميه لصو دافي واحا سعودية قبن قابدا قور كفادوما اسماعيل يا خالد محمود محمد oo la filaya in mahorkoodu uu ka dhaco maanta hotel ku yaallo magaalada hargeysa sida uu baraha bulshada kusoo qoray siciid maxamuud gaahir oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaaday arooska waxauu yihi ma jirin xanuun weyn kuma ay dhimaan shil waa y nabad iyo caafimaad qabtay shalay ayaa lagu booday waxaana la filaya inay kasoo reyso saaka waxaa guurkii bedelay geere ayaa ka mid a qoraaladiisa isku day aanu samaynay inaan la xidhiidno qoyska gabadhaas si ay inooga waramaan arrintaasi weli nooma suurtagelin hase haatee wararka la helayo ilaha ku dhow qoyska ayaa sheegaya in faadumo cismaan ay u geeriyootay xanuunka dhikarka oo kusoo booday dadka baraha bulshada dhacdoodan ku faafiyey waxaa ka mid a qof lagu magacaabo axmed karaama oo sheegay in muddo shan iyo toban sano daris ay ahaayeen gabadha geeriyootay labadooda gurin ay isku xigaan waxa uu sheegay in saaka uu u labistay si uu uga qeyb galo arooska faadumo iyo khaalid balse arrintu si kale isu rogtay

qoraalkan waxaa soo qoray iyado waxaan soo qorayaa buu yidhi iyada oo ay gacmaha iyo wadnuhuba ay gariirayaan wallaah ma aqaano waxa ku sifayo dareenkeyga buu yidhi markii ugu dambeysa ee dhacdo dhacdo noocan oo ay dhegaha soomaalidu maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor markii lamaano aroos cusub ay ka mid noqdeen